taliyaha guud ee ciidanka booliiska somalilan cabdulaahi fadal iimaan oo maalintii shalay soo gaaday magaalada ceeri gaabo ayaa saaka kormeero kala duwan ku tegay xarumaha ciidanka booliiska ee magaala madaxda gobolka sanaag halkaasi oo diyaar ugu ahaayeen cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska gobolka sanaag taliyaha qaybta booliiska gobolka sanaag cabdicasiis sheekh ismaaciil ayaa taliya cabdulaahi fadal iimaan saldhigga dhexe ku soo dhoweeyey kbtgaaagoo diyaar u ah in ay qaataan waajibaad shaqo waxaan soo jeedinayaa in aadna amarto waajibaadka shaqe ilaalinta nabadgelyadii adkaynteeda oo aanu saaka halkan diyaarugu nahay kormeerkaasi ka dibna taliyaha ciidanka booliiska somaalilan cabdulaahi fadaliimaan waxa uu warbixin ka bixiyey kormeerkiisa sunnaha dowladnimo ayaa ka mid tahay nwaqhtiyada wahti ka mid ah fadhiyada ciidanka boliiska kormeer aan ku samayno waxaa intaa sii dheer hadday tay ciidankii gobolka sanaag laamihiisa kala duwan ama fadhiydiisa kala duwan iyo ciidamo badanoo xoojina oo ka tirsan ciidanka buliiska jamhuuriyadda somaalilan ayaa hadda ku sugan gobolka sanaag kuwaasoo u diyaargaroobaya howlaha diiwaangelinta ee foodaynugu soo haya sia ammaanka loo xoojiyo taasoo waajibka qaranku u idmaday ee bulshada reer somaalilanna ay gu shaqeeyaan sidoo kalena taliyuu waxa uu bulshada gobolka sanaag ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska ee ilaalinaya goobaha diiwaangelintu ka bilaabmi doonto waxaan halkan uga dirayaa farriin dhammaan dadka ku nool gobolka sanaag in ay ciidanka buliiska la shaqeeyaan ee ilaalinaya ammaanka goobaha oo si wanaagsan loola shaqeeyo ciidanka buliiskana waxaan halkan u sheegayaa inay si deggan oo ammaankana ay a odkeeyaan ay waajibkaa iyo ka kele guudba ay gutaan cabdiraxmaan axmed ilsa magaalada ceer gaabo